waxa weeye sida ay hablihii ugu horeeyay walaalahay ay sheegeen fikirka ayaan wada qabnaa oo aan maanta halkan isku nimidnay aqalka anagoo jooga aniga horta saxaafad maanta ilaa beri hore sidaan uga tagay shaqada saxaafadan soo fadhiisto oo ka waramo maanta igu horeysa taana waxaan maanta ii xigta waa waxyaabihii hore aan u yar dareemayay ayaan uga fadhiyay ishaan kala socday calool xumaan la fadhiyay anoo ka xun magaaladaydii oo ana aanu islahaa qabyaalada ka dhowee oo u shaqeeya horumarkooga ka shaqee oo waxaan arkay taxta sifir socota waan waayey dhalintii waan waayey odayaashii wax qabyaaladu ka sheekeynayo tv-ga halka ka soo galay mooyaane waaban iska xidhiba waxaan ka galay gurigeygan ka fadhiistay haddaan ka fadhiistayna waxaan ula fadhiistay oo hin iyo caynkas walaashay baa ii timiday luula fikirkaasaanu socdaa bay tiri anu wixii horumara waanu socdaa baan ku yidhi wax kale qabyaaladiiyo siyaasadiiyo waxaa waan ka baxaanin waanan arkayaa waxa ka socday waa dadka isku jawaabaya ducadana waan waday oo waan u ducaynay waxaanse maanta aan ku dadaalayaa haddii aan garab habla ila garaba inama ila garaba cid qabyaalada neceb oo ila garaba igala shaqaysa haddaan helo waan ka shaqaynayaa waanan u soo baxayaa ilaahayna waxaan ka baryay inuu taa aan u soconno annagoo niyad wanaag naga tahay oo idaacad naga tahay oo aanaan u socon horan aan uguma soconno qabiilka la sheegayo saddexdaba waan ka dhashay saddexda dhadhaare la sheegayo saddexdaba waan ka dhashay dhaymanka ha saddexdaa dheeman ee basra ilaa markii aan magaalada ay timiday ay igu sheekaysa dheemanka ilaahay nooga dhigo saddexdii waxa weeyaan aanaa ka dhashay hooyaday baa ah mucuyday baa ah dee anu waxaan jeclahay inaa wanaag lagu maxayda lagu wada shaqeeyo diinteenna wayna tiri ilbaxnimaduna wayna tiri inagu waxaynu hayn hooyadu waxay ku barbaarinaysay iyadoo dagaaladii xumaa socdo inay qalinka wax ku qoraan oon ku faanaynay oo aynu jaamacada kaga dhisanay oon halgan ugu wadnay oon dariiqiyo ku dhisanay oo aynu dikad ku doonaynay intiiba maanta hoostay taallaa